dida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka deegaanka dhamasaar ee gobolka Sool ayaa waxaa la gaarsiiyay deeq lacageed ay soo ururisay waxa jiyaadan oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Mareykanka. Deeqdan ayaa ahayd deeqdii saddexaad, waxaana halkan lagu mahadceliyay guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee iyagu deeqdan la baxay ugu horreeyo. Waxaa halkan si weyn loogu duceeyay Maxamed Yuusuf oo isagu meherad ganacsi ku haysta waddankaasi Mareykanka oo lagu magacaabo Minnesota Professional Health Service iyo Cabdikariin iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo iyagu gacan ka geystay sidii misaal. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Marka labaad, halkana horta waa qaryada dhamasaareed, masaajidkii qaryada dhamasaareed ee qabyada ahaa weeye. Awalan marka ugu horreysa ilaahay baa mahad iska leh. Thaaniyan marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa ka qaybgalayaasha masaajidka oo ay wakiil ka tahay gabadha la yidhaaha waxa Xaaji Aadan oo deeqdii labaad, deeqdii saddexaadna soo gaarsiiyey oo tirada lacagtaasi ay dhan tahay 1,500. Sidaa daraaddeed markaa waxaanu leenahay dadkaasi lacagta laga soo ururiyey ee gabadhaasi ka soo ururisay waxay dadkaasi codsanayaan arrimo dhowra. Cabdikariin oo meherad weyn ku leh oo waxa ka la yidhaaho meheradiisu honkey ay tahay, meherada wuxuu yidhaaha laygu duceeyo Cabdikariin. Cabdikariin, waxaan leenahay meherada Allah ku barakeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan leenahay meherada Allah ku barakeeyo awlaada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waalidiintaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bixisay, ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allah ugu nuuro, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sii gaarsiiyaanu leenahay. Shaqaalayaashiisa oo laba ah, ninka la yidhaaha Ismaaciil oo ku magac dheer Meygaag, wuxuu codsanayaa ninkaasi gabadh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh raalliya Allaha ku siiyo, ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad khayr qabta Allaha kaa siiyo. Cali, ninka la yidhaaho asna awlaada iyo reerka iyo xaaska laygu soo duceeyay buu yidhi, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaada awlaad khayr qabta Allaha kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba dadka in Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka in Ilaahay barakeeyo. Waxaa halkan gabadh kale oo iyaduna kala soo baxday, Faaduma Allaale gabadh la yidhaaho, iyaduna waxay tiri caruurta in laygu soo duceeyo, caruurta kuwii barakeysan ee aflaxa gidigiinba waddan gaara joogtaane Allah idin xifdiyo, awlaadiinana Allah barakeeyo, dadkii dhintay ee waalidiintiinii dhintayna Allah u naxariisto, meheradiinna iyo camalkiinana Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyaanu leenahay. Maxamed Yuusuf asna honkeyrkiisa ayuu yidhi ha laygu soo duceeyo, Allah ha kuu barakeeya ayaan leenahay. Maxamed Yuusufow, waalidkaana Allah u naxariisto, meeshaad ka soo bixiseenna cawl khayr qaba Allah ugu bedela ayaanu idin leenahay. Masaajidku insha allahu bidnillahi kariim weli waa qabyo, lacagtiina wayna soo gaadhay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhamansaar, qaryada Dhamansaar, masaajidkii qabyada ahaa. Ka qaybgalayaasha waxaanu leenahay waxa laale wixii aad codsateen Ilaahay jahdigiisaanu idinkaga ducaynay, aad ka helaysaan Ilaahay baanu idiin barinay inuu idiin fududeeyo nin waliba wixii uu codsaday Ilaahay dalabaadkiisa ha siiyo. Waxaanu kaloo idin leenahay qaybgalka shaqada aad qabateen waa mid qaaliya, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aakhirana jannadii Allah idin geeyo, adduunkana aflaxaad baanu idinku ducaynay. Waxaa kaloo halka taalla baahida ugu weyne haddeer hadhay hantidana soo gaadhay markii lagu sameeyo adhiga ee dhagaxa iyo liista iyo maxaan ku idhaha sibirka gacantii baa dhiman waa cagdhig. Waxaa kaloo qabyo fara badan baa taalla, derbigo qabyo fara badan baa taalla, dusha sare oo la rabo in la bedelo gacantii hore naga xumaatay, maxaan ku idhaahdaayey suuli la-aan, maxaan ku idhaahdaayey waxaa kaloo taalla minaarad ma laha, qalabkii laydhka iyo maaragtay dee ku hadalka iyo lagu intifaaci lahaa ee lagu dhaqmi lahaa ma laha. Sidaa darteed waxaanu leenahay ka qaybgalayaalka, ilaahay aakhirana haydiinka adduunkana haydin wanaajiyo. Wacale Cismaan Jacar Dhagtar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buu Hoodle ee xarunta gobolka Cayn.